guuta 13aad halkan degan loogu talagalay in la diyaariyo ciidanka iyo gaadiidka loona diyaariyo howlgal shaqo. Hadda howlgal badan bay qabteen, shaqeyn badan bay hadda kasoo shaqeeyeen. Waan u mahadcelinayaa ciidamadii ka shaqeeyey howlgalladaas iyo howlahaas. Waxaa muhiima maanta waxaa la joogaa maalintii runta la sheegi lahaa, maalintii beentu waa soo dhammaatay, maalintii habsanka iyo madadaaladu waa soo dhammaatay. Waxaa joognaa maalintii laga xoreyn lahaa waddanka cadowga argagixisada degmooyinka ay haystaan oo ay dadka ku dhibahayaan. Marka hawshan maanta waxaa la xirtaa howlahaas, waana aad baan ugu faraxsanahay sida shaqadu u socoto. Saraakiisha aniga aan wada shaqeynay iyo aniga iyo ciidanka waxaan diyaar u nahay inaan howlgalkaas u diyaar garowno. Mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo howlgallada ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego keligiin cadowinka ahaan mahayo, dhaxantuna keligiin ku dhicmayso, annaguna qaybteenaan qaadan doonaa. Cadow badan oo xaggiina aan dareemayno inuu culays ku hayana halkan baan annaguna culays ku qaban doonaa insha allahu. Aan ka guul keeni doonaa waxyaabo badan oo imakriga sameeyeenna dib baan aan ugu celin doonaa haddii la haydmo. Waxaan shacabka aan u sheego degan deegaamada Harar Dheere, Ceelbuur, Ceeldheer, ilaa Galhareeri inaan u imaan doono oo ay u diyaar garoobaan soo dhaweynta ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad. Aan dilahayna marrow soo gaari doono. Waad mahadsantihiin.